adigu jacaylkaagu waa foxner haa oo maanta hadii la yiraahdo aaminow ifraax gacan ambaluga loo gooyey isla markaa loo dhigay oo ii gooyey maraya sabaa waruna aniga ay noqotay iska daa gacan aan gooyey qof aan faryaro u gooyey maahay oo maxaa ku walaacay saaxiibad maliyad haddaan been sheegayn iminkahaan maliyad gabar baa jirtay muddo afar sannadooda aan isjeclayn haye gabadha xoog baan isku jeclayn oo aan ishaysan jirnay cajiib habeen habeenada ka mid a oon ballan lahayn yaan tegay xaafadoodii haddaan sidaa liinki uga weecday unbaan maqlay buuq iyo caroos waan fija ha oy fanaaniin heesayaan tilgabayaa laga hayaayeisidigdhe tilmaan baa lagu socdaayeisidigdhe baqana waa laga tagaaye sidigdhe waan fijaay isla markii aan soo weecdayba waxaan arkay un fanaaniin heesays tixgabayaa laga hayaayo sidigde tilmaan baa lagu socdaaye sidigde badana waa laga tagaaye sidigde waan fajaay gabadh mees joogtay maan ka yidhi walaala carooskani waayo markaa un bay tiri hunna gabadh xaafadan gashaa la gursay waan fajaay gabadh kalaan weydiiye haddana hunna carooska waayo gabadhii aqla gelaysay yaa la gursay aqalkana gabadhan saaxiibada iyo iyo walaasheedun baa gala basba waan aqbali waayey waan sii daaya dana ilaa balbula sheekh muuse waxaan u tegay gabadhay saaxiibahayeen xaafaddii baan tegay waan garaacay gow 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 waayo waa aniga walaal wasam siir asalaamu calaykum calaykum assalaam walaal waxaan doonaya ubax may joogtaa huna ma joogto gabadh saaxiibadeeda saaka la guursado dee carooskii bay tagtay khalaas baabur xumbuligiiaan soo raacay la noqday qof gurgurinaya sidaan usoo ordayey umanimda carooska layska wato ay dumar durmaana haystaan waa laba goba weys duqsida waa laba cusub aan ceeb lahayn waa laba goba weys duqsida waan waxaan imi dawn carooskii oo de la ciyaarayo ay dumar durmaano badan haystaan waa laba gobo wey duqsidaan waa laba cusuboon ceeb lahayn waa laba gobo wey duqsidaan sese umaan ka yidhi joojiya arrinaad waruhayn iyaad durmano usoo qaadatiin ood markaa aad ka ciyaartiin meesha ma garatay gabadhii baan la hadlay maxaad ka tiri sidaa bay u fadhidaa kii soo doonayna ful buustoosna saa buu fadhiyaa kadqaa umaan ka yidhi timamonti où est notre confiance où est notre amour ballanteennu ma sidaaba yahay markaasay fajacday markaa bay tiri cali ne parlez pas moi ali problème ba ku gaaday weyne ma jeclin aan ka sheekeeyey weliba